وأنا يعني نين ما العليا دمان دتك كحرن جنال كابيني مارين دتك إنه قعد الصبح وحن قعد سنين إنه يسبسكرايب إنه سهران جنال ك سئ إنه لا جان قادان حن مقال كان إذا جوسو قد بيني إنه ودن كأدون كأوجع الكبدن دتك أدون كوحيابها دعاء عبرة روح بس أيو وحكو عبرة هي ذا خاركو دخلها أدون كأي عبران كونا قودة إيه أودة أي عبران sida wadamada adduunka ay u kala awood badan yihiin ama ay isku dhaafeen waxyaabo intaas ka badan oo la isbarbar dhiga ayaa jira maanta danta aynu leenahay waa in aan raadinaa warbixino ku saabsan isbarbar dhiga wadamada adduunka wadanka ugu jacaylka badan hay'adda lagu magacaabo The Atlantic oo ka mid ah hay'adaha ku howlan isbarbar dhiga jacaylka wadamada adduunka sida ay u kala badan yihiin ayaa waxay soo bandhigtay wadanka adduunka ugu jacaylka badan in uu yahay wadanka Filipiin ayagoo isdaba dhigay ilaa iyo 136 wadan wadanka adduunka ugu jacaylka dambeeya ee 136aad waxay ka dhigeen wadanka Armenia waxaana ka xumahay 136 wadan in ay marnaba ku soo darin wadanka Soomaaliya laakiin warbixin uu sheegay ninka ugu sareeya komandiyanka ee dalka Kenya ee lagu magacaabo Churchill oo show uu ku soo bandhigay warbixin la soo saaray sida uu isagu u sheegay 14 Febraayo ee sanad walba loo aqoonsaday maalinta jacaylka adduunka isla sanadkii 2019 wuxuu sheegay in uu ragga Soomaaliyeed loo aqoonsaday inay yihiin ragga ugu romantic badan wadamada Afrika. Ladies, do you know right about now, report just in say, the most romantic man in Africa. In Africa. Not Nigerians. Not Kenyans. The most romantic man in Africa, report just in says, are you ready for this? The Somalis. Laakiin warbixintaas oo aan raadiyay kuma aanan arag meel kale oo aan asaga ahayn maadaama uu komandiyan u yahay laga yaabee halagu qoslo in ay ka ahayd. You know, Somalis are number one. Somalis are the only men. They don't beat about the bush. Uliza akna habdele awele abana weka mapezi hiki weka mnamna moja. Kama na pena mimi pena mimi. Somalis are the only people. They tell their wives, between me and you, it is me again. Sababta wadanka Filipiin loogu aqoonsaday ayaa lagu sheegay in ay maal gelisay maalinta jacaylka adduunka 2022 oo aroos wadareed ay u sameeyeen ayagoo hal mar isdhunkanaya dowladda dalkaasi Filipiin isla markaana ku labisan dhar ay isku egyihiin dhamaantood wadanka kaalinta labaad ku jira adduunka oo dhan ayaa loo aqoonsaday Rwanda. Hay'ad kale oo lagu magacaabo The Carrier Brigset oo iyaduna ka mid ah kuwa isbabardhigaya jacaylka ka shaqeeya waxay wadanka ugu romantic badan adduunka u aqoonsadeen wadanka Germany ayagoo ku qiimeeyay in uu yahay wadanka loogu iibsiga badnaa maalinta jacaylka adduunka ubaxyada ay maalintaasi isguddoonsiiyaan lamaanaha. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garay, like, inoo saar subscribe-ka nagii loobin. Mahadsanid.